xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday ciduu rabaha ahaadee ee nabadiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeenna ilaashan, cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Shacabka ayaan arrintaa u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo ka qayb galay dhageysiga taleefanada gurmadka ah ee xaafadaha laga soo dirayo ee lagu wargelinayo meelaha dhibka ka jiraan, waxyaabaha dhibka dhacayo, sida dabdamiska, dabki kaco, dabdamis haddii loo baahan yahay, sida tuugada. Aad ayaan ugu mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Arrinta labaad oon rabay inaan ka hadlo waxa waaye arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayaddii dalka Soomaaliyeed waxa maanta dhacay. Wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in uu jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA, wixii meesha ka dhacay, cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinka u arka wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah, ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljiro ah oo Soomaalida dhahayo walaalayaal waan is asturno. Haddaad isqaawiso aad tiraahdid walaalayaal waan is asturno, ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax wixii waa dhaceen. Ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tagayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.